munaasabad lagu weynaynayo maalinta haweenka adduunka 8 Maarso oo ay soo qaban qaabiyeen hoywalinta safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga iyo qaar ka mid ah haweenka jaalidda Soomaaliyeed ee magaalada Roma ayaa loo qabtay xarun safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga. 8 Maarso sida aad la socotiin waa maalinta haweenka adduunka loogu talagalay ama loo ilaamay. Annagana hambal iyo waxaan u direynaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda. Sidaa daraaddeed, haweenka Soomaaliya oo Yurub ku nool, waxaan u baaqayaa min hal dollar inay isku daraan aan fiirino gobollada iyo degmooyinka dhibaatooyinka jira. Midda kale taan u baaqay waxa waaye, maanta xukuumadda la dhisay shan wasiiraa noogu jirto, laba wasiir ku xigeen iyo saddex wasaaradood. Saddexda wasaaradood oo waaweyn waa saddexda quseysa si gooni ah haweenka Soomaaliya. Marka hore, horta intaanan khudbadayda furin, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo oo idiin soo dirayo haddaad tihiin gabdhaha ku nool dalka Talyaaniga, ma aha Rooma keliya, macal gobollada Danjire, Muuse Xasan Cabdulle oo hadda ku sugan Muqdisho shaqo awood. Danjire Muuse wuxuu yiri waa idinla qaybsanayaa hambalyadaas iga gudooma. Mideeda kale, dumarka Soomaaliyeed dhibaato xoog leh ayay soo mareen, ilaa haddana badan waa haysataa. Marka sida ay horey u sheegtay culimmo, haddii ay isku duubmaan dhibaatada waa laga baxaa insha Allah. Waxa waaye hooyada Soomaaliyeed runtii dhib uma harin, gabadha Soomaaliyeed dhib ma u harin. Marka tii la kufsaday, tii dusha cunuga ku wado, tii ceelka kasoo arooreyso, tii banaanka misiga la fadhido, waa hooyo Soomaaliyeed. Maalinta 8 Maarso haweenka adduunka loo xadaday, waxaan salaan u diraa haweenka adduunka meel kasta ay joogaan. Waxaan salaan u diraa haweenka muslimiinta, gaar ahaan wadamada muslimiinta joogaan. Waxaan salaan u diraa haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa maalinti Maarso oo aan la kala maqnay, dimarku midoobayo oo aan mid qura maqnay. Anaa mehey jaamudle heban masiinaya. Maanta oo kale waxay haweenku caalamku soo bandhigaan waxyaabaha ay taabanayaan iyo weliba tacdiid dhinac walba leh oo la kulmaan ama lagu hayo. Caalamka ayaa maanta oo kale si weyn loo dabaaldegayaa maalinta loo asteeyey haweenka 8 Maarso, ayadoona qaramada midoobay oo halkudhig uga dhigtay xuska maalinta haweenka. Sinaanta haweenka waa horumarka dadka oo dhan. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.